وزير كاريمها قدها سومالي لان محمد كاهن احمد ومانتا كلهم ورباهيد كو قبطي حفيز كيسا مقالد هرقيسا يا وحاه او كغهد لي دقالو شالي لابا بيلود او وده دقا كونفورتا لاسعانو دا اي ديري ركود احمرتاي او كيني لمشا يوداوا وعنا او وزيركو باغ نبادادو دوري بيلها walaalaha ah ee ku dagaalamay halkaas muddooyinkii kala dambeeyay isagoo wasiirku ku tilmaamay dadka arintaasi lugta ku leh in ay ka waantoobaan waxyaabaha keenaya dhimashada macna daraanta wasiirku waxa sidoo kale uu soo hadal qaaday waan nabadeed oo dhawaan u joogay magaalada Laascaanood oo deegaanadaasi ka dhaceen dagaalo hadda ka hor quasi oo 20 oday oo madax dhaqameed lagu dhaariyay wasiirku isagoo arimaha ka hadlayna waxa uu yiri shiciib beelood ee walaalaha ah ee ka tirsan gobolka Sool ee colaado ay ka dhex socoto labada beelood waxaan leeyahay dad fara badanina ku yidhaahdeen muddo badan oo horena lagu soo yiri waxa lagaba maarmaan ah in maxaan ku dhahdayay colaadda la afjaro xabadda maanta socota in la joojiyo dadka shicibka ah in loo turo laba isku degaana baa tihiin laba dhaleeyaa baa tihiin labada isku noola baa tihiin shareecada islaamka ilaahay qur-aanku soo dejiyey sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam labaduba waxay ina farayaan in colaadda la joojiyo dhaqankeenna wanaagsanina ee reer soomaalilandna wuxuu ina farayaa in la wada noolaado in colaadda la joojiyo in sidii caadiga ay ahaan jirtay laba isu abtiya iyo laba isu sodoga iyo laba isu seedeeya iyo laba ilmaabtiya iyo laba habr wadaaga bini-aadmiga intii ismanaafacadsan jirta inay ismacnaafacadsadaan labada beelood waxaan xasuusinayaa ayaa u sheegaya colaadan maanta socotaa waxay bilaabantay 2002 ilaa 2002 dadaal aada u fara badan ayaa dowladda Soomaaliland dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo xilliyada xilalka soo hayay dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaalilandna dadaal aad iyo aad u fara badan bay ka sameeyeen iyagoo raacaya oo fulinaya siyaasadda iyo qorshaha iyo awaamiirta xukuumadahooda inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go-aamo laga soo jeediyey ee aad qaadateenna waa garanaysaan waxa u dambeeyey kii hadda maalintii u dambeysay Laascaanood aynu joognay halkaa laga jeediyey baaqiisii oo kuwan iminka ay hor yaalla ah arrinkaa wuxuu ku dhacayaa waa mas-uuliyad darro wuxuu ku dhacayaa waa xanaana la-aan wuxuu ku dhacayaa waa dulqaad la-aan wuxuu ku dhacayaa wax laga heshiin karo oo waayeelka iyo waxgaradka iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimada ay intuba ka heshiin karaan in maxaanku dhahdayay aan la siinaynin chanis aan waqti la siinaynin in laga heshiiyo waxaan leenahay markaa colaadda ninba inan baa ku dhashay inan kuma dhasho waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo gaar ahaan hadda imika intii hawsha lagu jiray odayaasha iyo waayeelka labada dhinac min koob iyo 20 qof ayaa la dhaariyey iyagaa nabadii saxeexay iyagaa mas-uuliyadii qaaday mas-uuliyaddii way idin saaran tahay raggiinnii waayeelka ahaa ee arrintaas saxeexayo dhallinyarada waxna leenahay dagaalka shalaya maanta dhacay iyo kii ka horreeyey 8 bilood muddada socday iyo kii ilaa 2004 socday dadka ku dhimanaya 900 sagaal iyo sagaashan waa dhallinyaro
مستقبل كيديله وايه يديله قروح يديله محنكو لهدايد للي يرني مدى يديله للي يردم حلان هاي دادك نحل أقبله علادنا هل تشوتيو ومع ابن حسين شامع يو ورسمه تلفزيون كيسار مقالة هالكيسار.